kormeerkiina ay wadeen gudoonka waxbarashada gobolka Karkaar ayaa ahaa mid ay u kulgelayeen mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Karkaar waxayna halkaas ka jeediyeen khudbado ay kula dardaarmayaan ardayda wax ka dhigata dugsiyada ku yaala magaalada Qardho ee gobolka Karkaar waxayna kula dardaarmeen si ay laba jibaaraan waxbarashadooda ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Karkaar Mahad Yuusuf Kacayte iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar waxayna dhammaantood halkaas kula dardaarmeen ardayda ay kula kulmeen dugsiyada ku yaala magaalada Qardho ee gobolka Karkaar waxayna ku dhiirigeliyeen in waxbarashada hore isu wadaan waxbarashaduna ay tahay mid qofka anfaceysa waxaa sharaf weyn noo asaakay in aanu idinku soo booqano dugsigiinnii xilli hore oo arooriye ah oo aanu kormeerkii aynu wadnay wixii teerabka ka dambeeyey aad maanta idinku nasiib u hesheen aanu ugu kuurgelaynay siday u socoto waxbarashadu fasalada waliba aad aanu aad u fiirinay oo aad ugu kuurgalnay waxaa ka mid a fasalka 8aad iyo fasalka form 1-ka oo secondary-ga fasalka 8aad ardaydoodu waxa weeye natiijadoodu waxay teeramkii haddeer arday natiijo fiican waxaanu aad iyo aad idinku boorinaynaa xoogaa waxaad moodaa iskuullada inaad kala mid tihiin qaabka soo daahidda subaxdii maamulka iyo macalimiinta waxaan ku boorinayaa inay ardayda soo daahda waalidkood la xiriiraan waalidka u diraan ardayda waalidku yimaadaan lagala hadlo qaabka soo daahidda iyo dhibka uu leeyahay aadna soo dhaweysaan arday waxa weeyaan intii iskuulka la furay iskuulku bishan u furan yahay teeramkii labaad iskuulladaana maraynay maanta waxaa ku soo aadnay iskuulka Qardho soo maritaankiisa marka adarayaal arrin baan rabaa inaan idinkala hadlo arrintaasuna waxa weeye waa waqtiga waqtigu waa shay aad muhiim u ah waxaadna ku garanaysaa wadaada yaryar baa tihiine gabdhaha iyo wiilashuba waad arateen qur-aanka ilaahay isagoo ku dhaaranayo waqtiga alcasri baad arkaysaa waxaad arkaysaa walleyli wadduxaa waxaa ilaahay ugu dhaaranaya waqtiga waxa weeyaan limuhimmatihi muhiimadda uu waqtigu leeyahay waxaa dad baa waxay isku qabteen ma waqtigaa wanaagsan oo qiimo badan mise dhaqaalaha iyo lacagtaa qiimo badan dadka laba gruub bay u kala baxeen dad waxay yidhaahdeen dhaqaalaha qiimo badan waayo wax kasta waan ku iibsanaya dadna waxay yidhaahdeen waqtigaa qiimo badan qolo walba sababti baa la weydiiyey waxaa la ogaaday dhaqaalaha haddii shirkad ama kambani 1 million oo dollar maanta ay ka dhunto waxaa la arkaa in kambani uu kala dhameeto 5 million oo dollar oo faa'iida u helo soo lacagtiisi dib waa soo ceshan miyayn ahayn waqtigu hadduu ku dhaafo daqiiqadii ina dhaaftay dib ma loo soo celin karaaya marka labada shay kee qaalisan ma waxa qaalisan wax la heli karo mise oo aan dib kugu soo noqonayn mise wax mar walba soo noqnoqon kara marka cimrigaas waxa weeyaan inan waqtiga inaynu ka faa'iidaysano waa laydinka rabaa waxaan idiin sheegayaa horumarka waxbarashadaada waxyaalaha aad ku guulgaari karto waxaa ka mid a in qiraa'ada la baryo macalinku hadda wuxuu idin yidhi waxyaala aan kor uga qaadayna waxa weeyaan waa haddeer waxaan arkayay maharaat luqawiya wax la hogaa jira sida luqadda loo barto waxa weeyaan ardayga in la baro akhriska in la baro qorista in la baro ku hadalka in la baro dhegaysiga waxaa jira mid shanaad oo la dhaho critical thinking skills in qofku aad u fekero oo waxaan luqadda ka fekero marka luqadda ruuxeeda maadooyinka oo dhan baad ku dhiganaysaa luqadda ingiriisiga aad u bartay luqadda carabiguna waa luqadda diinta weye arday asbuucu wuxuu ka kooban yahay 7 beri maalintii habeenkuna intee saacadood bay yihiin ya habeenka iyo maalinta marka laysu geeyay intee bay yihiin 4:20 saac bravo maasha allah 4:20 saac qof hal daqiiqo u dheertay adduunka miyuu joogaa mise 4:20-kaasaynu wada haysanaa 4:20-keenu wada haysanaa laakiin 4:20-ka saac dadna waa ka faa'iidaysteen waa horumareen dadna waqtigooda bay dayacaan oo waa liitaan maxamed cabdinaasir xuseen shabelle tv magaalada Qardho